dhulgariir laga dareemay guud ahaan magaalada Bowrama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka dhacay habeenimadii xalayto xilli dambe. Dhulgariir laga dareemay guud ahaan magaalada Bowrama ee xarunta gobolka Awdal ayaa habeenimadii xalay ee Talaadada ay soo gelaysay waxa uu xilli dambe ka dhacay magaaladaasi. Walow aanay jirin waxyeello uu geystay dhulgariirkaasi, haddana waxaa si weyn looga hadalhayaa magaalada, waxaana la tilmaamay inuu keni yahay midkii ugu weynaa ee laga dareemo guud ahaan magaalada. Haddaba si aanu faahfaahin dheeri uga helo dhulgariirkaasi sida uu dhacay iyo hadalhaynta ka jirta magaalada Bowrama, waxaa khadka taleefanka ee magaalada Bowrama si toosa ugu jira wariyaha, wariye Axmed Muuse Sheikh Xasan Buudi oo ka mid ah wariyayaasha magaalada Bowrama. Axmed, soo dhawow, marka koobaad bal wax nooga warbixisaa sida wax u dhaceen xalay. Waa mahadsantahay Nuruddiin Cali-Joog, waanan dhowahay. Xalay tooriye saacadda markay ahayd saacadda geeska Africa qiyaastii 12:20 ayaa wax mar keliyata dhacay dhulgariir aada u xoogan oo ay dadku ma taqaanayay hurdada ay kasoo salaleen. Dhulgariirkan ayaa aada moodaa ma taqaanaa marka loo eego dhulgariiryadii hore inuu yahay kii ugu weynaa ee ka dhacay magaalada Bowrama. Iyadoo ilaa saatana laga hadalhayo dhulgariirka, ma taqaanaa meesha aad maraysoba dhulgariirka iyo ma taqaanaa sida uu xalay u dhacayo sida uu xoogganaa meel walba lagu hadalhayo. Waxyeello ma jirtaa ilaa hadda la ogaaday oo uu geystay dhulgariirkaasi? Iraaya hadda wax khasaaraa oo waxyeeleeya dhulgariirkaasi lama soo sheegin mana jirto, balse dhulgariirkan ayaa wuxuu ahaa marka loo eego dhulgariiryadii hore kii ugu weynaa, iyadoo aad magaalada Bowrama inta badan ay dhulgariiryadu ay ka dhacaan oo magaaladu ay tahay magaalo buuraleya oo gudaheeda ay buuro badan ku yaalaan. Haddana dhulgariirka xalay tooriya dhacay wuxuu ahaa oo la soron karaa inuu ahaa dhulgariirkii ugu weynaa ee dhaca. Waa tahay, maxaa la dareemay tusaale adiga oo kale oo dee magaalada ku sugnaa xilli dambe la hurdana ay ahayd, sidee baa loo dareemay dhulgariirka? Walaayo dhulgariirku markii uu dhulgariirku waxaa mid ugu weyn buu ahaa oo ilbirasiya sii socday. Ani ahaan marka aan iska hadlo markiriyaataan hurdadii kasoo booday, waxaad moodaaba inay derbiyada ay kugu soo dumayeen baad moodaysay dhulgariirku sidaa u xoogganaa. Waa tahay, marka waxaan is oran karnaa dhulgariirku wuxuu ahaa kii ugu weynaa ee intaan ognahay ka dhaca magaalada Bowrama. Intaad og tahay intay in leeg bay soo noqnoqdeen dhulgariiradu, oo mise ma inta badan ma wax dhacaba oo caadiya, mise waa arrin cusub oo waa uu yaryahay? Nuruddiin, horta magaalada Bowrama saan ku sheegayba waa magaalo buuraleya oo ay buuruhu ku hareereysan yihiin oo ay gudaheega buuruhu ay ku badan yihiin. Dhulgariirkuna waa mid ma taqaanaa uu ku badan yahay magaalada, laakiin dhulgariirka xalay tooriya dhacay ma ahayn dhulgariir hore u dhacay. Waa tahay, ilaa hadda ma jiraan cid ka hadashay oo ku saabsan maamulka magaalada iyo gobolka midna? May wax ka dhanka dowladda oo dhulgariirkaasi kasoo falceliyo ama ka hadlay ma jirto. Wax khasaara ama wax dhibaata oo geystay oo dhulgariirkaasi la arkayna ma jirto. Walow ay dad ma taqaanaa shacab ay saaka oo makrofoonka lala dhex maray ay ka dareen celiyeen. Waa tahay, waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay wariye Axmed Muuse Sheikh Xasan oo kamid a wariyaasha magaalada Bowrama ka howlgala. Aad baad mahadsan tahay Axmed. Khilaafkii kala qeybiyey wadamada Khaliijka Carabta, gaar ahaan go'doomintii dalka Qatar oo meesha laga saarayo, dowladda Sacuudiga oo xuduudka badda cirka iyo dhulkaba u furtay Qatar, isla markaana amiirkii Qatar oo socdaal ku tegay waddanka Sacuudi Arabiya siduu uga qayb galo shirka 14-aad ee wadamada Khaliijka Carabta oo ka furmaya waddanka Sacuudi Arabiya. Maxaa sabab u ah isu soo dhowaanshaha iyo go'aanka uu qaatay Sacuudigu? Maxayse ka bedelaysaa arrimihii Khaliijka Carabta xalkan loo helayo khilaafkii kala qeybiyey wadamadaasi? Soomaaliya door intee leg bay ku leedahay arrintaasi? Mowqifkii hore ay ka qaadatay iyo midka hadda ay ka qaadatay maxay kala yihiin? barnaamijka arrimahaas ayaanu ku faallayn doonaa oo faaqadaadda ugu weyn aanu ku soo qaadan doonaa. waxaana marti igu ah Dr. Cabdicasiis Nuur Caabi oo arrimahaas carabta ka faallooda waxna ka qora, isla markaana isha ku haya isbedelada ka socda wadamada Khaliijka Carabta, gaar ahaanna go'doomintii waddanka Qatar iyo hadda arrimaha socda. Dr. Cabdicasiis Nuur, kusoo dhawow Universal TV. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, waad la socotay xaaladdu halkay ka bilaabantay kala qaybsanaanta wadamada Khaliija, gaar ahaan go'doominta lagu sameeyey Qatar? Hadda Sacuudigii oo xulafadii uu hogaaminayey ee kowka ah ayaa waxa uu ka soo noqday mowqifkiisii hore,
waxaan muuqatay in arintii laga heshiinayo meesha laga saarayo amerikii qadar suuudigu tagay in maxaa sabab u ahbay kula tahay oo keenay in nimadii wadan ee meesha fog kala joogay aysan isugu soo dhawaadaan waa maasantahay Nurdin waa ku dhawahay barnaamijka Universal adiga daawadaasha waa salaamaya intaas kadib horta khilaafka khaliijka u dhaxeeyay qadar oo meela iyo dawladaha khaliijka oo kale oo meel ah markii hore waxaa loo arkayay laf dhabar iyo khatar soo wajahday danaha khaliijka saa ogsoon tahay danaha khaliijka waxay ku dhisnaayeen iskaashi iyo horumar iyo horumarinta dhaqaalaha iyo in la mideeyo arrimahooda horumarinta saas daraaddeed sababihii keenay way badnaayeen sababo qarsoona waa iska jiri kareen oo ayaga u qarsoona sabab muuqdo dadku arkayeen way jireen qadar xilligii hore horta waxaa lagu eedeeyay asbaabihii hore hadaan dib ugu noqono Nurdinow waxaa ka mid ahayd qadiyadda Iran iyo qadiyadda Ikhwaan Muslimiin waxaa ka mid ahayd sidoo kale Guugi Carbeed ama Rabiicul Carabi ayay taageertay qadar sidoo kaleeto waxaa runtii loo arkayay qadar in ay taageertay ay kasoo horjeesatay Liibiya oo ay taageerayeen Imaaraadka iyo wadamo kale oo khaliijka ku jira qadiyadaas waxay u arkaysay qadar General Haftar inuu yahay nin xaq jir ah oo kasoo horjeeda maaragtay danaha Liibiya iyo danaheeda dabcan sidoo kale waxay qadar xilliga hore kasoo horjeesatay inqilaabkii lagu sameeyay Xusni Masri ninka la yiraahdo madaxweynihii hore ee Masar Mursi qadiyadahaas markii hore waxay ahaayeen qadiyadii keenay qadiyada hadda keentay ilaa iyo muddo dheer ayaa horta kasoo wareegtay saa ogsoon tahay 2017kii ahayd June xilligaas waa la socday maqaalna waan ka qoray qadiyadda carabta inaysan kala maarmi doonin khaliijku kala maarmi doonin dib isku soo noqon doonaan cid kastana way arkaysay wayna dareemaysay dadaala socday muddo dheer Nurdin oo hadii aan ku sii wado hadda asbaabaha keenay sababta keenta ugu muhiimsana waxaa weeye dadaala socday muddo dheer iyadoo meesha ay ku jirto runtii in la xusana ay mudan tahay khilaafku inuusan ahayn markii koowaad oo 2014kii safaradaha lagala qaatay oo qadar laga qaatay isla sababahana lagu eedeynaya xilligaas qadiyadda Iran iyo wixii loo aasaasay khaliijka inay garab marayso loo eegaayo runtii hadda sababta ugu muhiimsan waa in horta arintii Sacuudiga xitaa soo dabcay oo u arkay qadar ku dhigeeda inay leedahay door muhiima oo diblomaasi ah sidoo kale inay leedahay door iclaami xoogan xagga miidiyaha waxay noqotay khaliijka dowladda ugu xoogan xagga iclaamka qadar warbaahinta iyo saxaafadda sidoo kaleeto wadamo reer galbeed badanaa waxay wadeen in la wada hadlo ay muhiim tahay iyo wadamo gobol ku yaal intaba haddataana qadiyada si toosa waxaa ugu jirtay Kuwait oo runtii dhexdhexaadinta muddo dheerba hawsheeda waday waa mahadsantay watay gadar marka dhinac kale loo eego wadamada khaliijka sacuudiga iyo imaaraadka waxay arkaan inay ka horumartay oo ay ka horeysay wadamadaasi sida awoodeeda ay xawaariheeda soo gaabiso ma kula tahay gadar lafteeda in arintan godoominta muddada dhowrka sano a socotay in ay ku waayo arkayso oo socdaalkeeda sida sacuudiga ayay doonayaan ay arrimaheeda horumarka diblomaasiyadda xooggan iyo ciilaamka aad sheegaysid ay soo gaabinayso horta waddanka siyaasadiisa arrimaha gudaha asaga oo madax bannaan waa midda labaad waxaa weeye darsi waa muhiim inay ka qaadatay waa qof kasta uu dareemi karaa challenge kasta uu jiraana waxaa ka qaadanaysaa ama qof ha noqdo ama group ha noqdo ama dowlad ha noqoto challenge kasta soo wajaha ama caqabad kasta soo wajahda waxay ka qaadanaysaa khibrad ku filan runtii waxaan aaminsanahay khibrad ku filan waa haystaa maanta dowladda qadar sidoo kaleeto qadar garabkeeda ma marnayn oo dowlado badanaa garab u ahay runtii oo dowladda turkiga xaliifka koowaad ama garabka koowaad waxa uu ahaa dowladda turkiga haddana dowladda turkiga way soo dhaweeyday mabdi'iyan dowlado badanaa soo dhaweeyay runtii qadiyadan oo la xiriirtay maaragtay isku soo dhawaadeen sidoo kaleeto maanta safar waxaa u baxayay ama u baxaba amerika qadar uga qayb galaya shirka 41aad khaliijka ka dhacaya sacuudiga watay sacuudiga keliya ma ahayn waddankii go'doomiyey qadar oo dee xulufadiisiiba la socotay imaaraadku uu ugu weyn yahay tallaabadan ah in qadar la soo dhaweeyo ma sacuudigun baa qaadsay mise waa kula socdaan xulufadiisii mise waxa loo baahan yahay iyagana in gargaar loola heshiiyo qadar sidan oo kale ay u soo dhaweeyaan Nurdin waa mahadsan tahay horta diblomaasiyadda marka la eego waddan marka group ama ay waddan uu jiro wadamo ku bahoobay urur sida hadda wadamada khaliijka oo kale tusaale hadda usoo qaadano wadamaha ugu baawar weyn ama xagga dhaqaalaha noqoto ama xagga populationka noqoto ama xagga ha noqoto maaragtay xiriirada uu la leeyahay wadamada kale ha noqoto dabcan sacuudiga waa wadamada u population ballaaran ku jira khaliijka marka la eego waana waddanka maaragtay dhaqaal ahaana dabcan waa dareemi kartaa doorka uu leeyahay iyo taariikh ahaanba khilaafka waa jiray si guud laakiin khilaafka waxuu ka bilowday qadiyadda sacuudiga dowladaha kalena way ku waafaqeen watay Kuwait oo hadda dhexdhexaadiye weynka ah arrintan markii hore dacal bay ahayd oo waxay la socotay dhinaca xulufada sacuudiga
كويد أيد قرم يسوب تشرح هذه لغو كلسونان كراء أرنتي سوشيدة. ومحسن تهاي نور الدين هرتا خليج كسي سبع وضمضة وضم وون population واي وهل مجتمع وهل community واي ضد كان أوتشيدت وضم كالجوج أيو ضد family إصلاح أي كالجوجستين تاسوا ميت طلبات وحوي مدبع أيده كويد وحي ودي دلال دبلوماسيات وإنس الصورة قال هين وضم الخليج كأني كرتجان ودبلس كوسو عليا ودلال كمتداري بالوضي نورتشي وأقول درستين لكن هذا روح مدة ما دام أيده أنا هين خلاف عدو وكبل الوضي ويسكو ده إذا إني رول قادته دبلوماسي أو إسكوسو ده وينس السعودي يو يقدر حتى نروح موجين خلاف كإنه سأيجو دحينين طبعاً وواحد موجين إن سعودي يقدر أي فرين حدودي عرق رولك يبده معناه أيو ظرف ما يسن كدجن إني أي كجيران أما ظرف أي كأهين صدر هذه خلاف حوجي سوحو كده سعودي يو قدر وطيين هشيس كان أهين إن قدر يهشيان دلالكي كلا إن حلفة لها سعودي وأرنتي كهشيان كلا قيب سي محوك سو كردين يابي كلا تي أرمها إن ودمدن عربي ده قرهنا خليج عربته ما إيفا فاكسو عيني محوك سو كردين يا أما محوك بدلي يا أرميه إن أرمهان إسكو حدنا شها خليج عربته هشيس كان سعودي يو إم كود حينا يقدر يو إن قدومتي ماشي لقى سارو أوكي وما حسنتهي horta markii koobaad ba saahor u sheegay waxa loo arkay dhabar ka inay maaragtay dhabar jab ku tahay danaha khaliijka oo runtii 18-kii la aasaasay wadamada khaliijku buhaawbay 1918-kii muddooyinkaasna marxalada badan ay soo mareen wax badan oo danahooda runtii maslaxad u ahaay gaareen dan weyn u yahay han noqoto dan dhaqaale han noqoto dan amni dhinaca amniga security-ga iyo han noqoto iskaashi diblomaasiyad ay sameeyaan because waxay ku jiraan ururo caalamiga kooda jiraan ama kuwa ganacsi han noqdaan ama kuwa maaragtay sida United Nations oo kan han noqdaan urur badan maadaama ay kooda jiraan danahoodii inay midoobaan noqonaysaa ama xasantay waatay markay kan imaadno in xagaas Soomaaliya mowqif ay ka qaadatay waqtiga 2017-kii ay arintani sida uu soo shaacbaxday xiriirka loo gooyay gadar ay soo raaceen Saudiga iyo xulufadiisa mowqif dhaadnim ah oo ay leedahay anagu dhexbaanu kanahay arintaas موقفكي وحلي سويدين يا ما أنت هداني سومالي رح دحد موقف قادن الله هنا رنتاسي سدي حالك سومالي إنه قل لها هذا يصير كله مغطى وما سنت إنه ردينا سؤال في عن هرت سومالي سياسة دي إذا أمد حبنا دين عمرك اللي أجو دولتها خليت كنا معركة دنا بدنا نجد حية دنا دقارة هالنقطان دنا سياسة هالنقطان سياسة دو حاكمة أورر عالمية كودة كرنا وحكودة كرنا جامعة عربية كودة كرنا أورر إسلام كودة كرنا يونايتد نيشن كودة كرنا أي أورر كلو لمدة دنا هي نمرنا مكالجوا يعني سيدو كله دنا دقالان أنا رنتي جرة وودم بدنو كم جنا حسي على لين هاي موقف كصومالية وحي كل بعض الدول الصومالية إني كتها دحدحات دنا خلاف الكلمة مار تخليجك رنتي وحي إلى تهاي طبعا دول الصومالية وإني سودو ويدان رجينيا وأركتاس ويسبورت قريدو sidii hore ee dhaxdhaad u muujidana waxa rajaynayaa maaragtay in haddana sidii oo kale ay u soo dhaweeydo waa in muuqatay runtii in ay jeenayaan khaliijku oo marnaba san si ahaani qof kasta wada leeyahay hadeerto 10 sano ha socoto khilaaf ka socdo mar uu in isku imaanayaan waa rajaynayaa haddana runtii waa ta muuqatay waxa jira in diblomaasiyiin ama dad siyaasiyiin oo aaminsan Soomaaliya inay raacdo dhinac loo badan yahay bariga oo dalalkan ee Saudiiga iyo Imaaraadka iyo iyaga xiriir weyn ka dhaxeeyay oo ka sii xoogan kan gadare ay dhinaca ku biirto moqif ka bariga uu sadar kaysi arinta taas waa mahsan tahay sidaan warkay marka laga soo tago dadka Soomaaliyeed ku qayb sameen guud ahaan ama dhinaca dawladda han noqdaan ama dhinaci runtii dad badan oo mucaarada dawladda ka soo horjeeda han noqdaan ama xataa dad badan oo maaragtay siyaasadda aan la isgareeyo oo tahliili siyaasadda han noqdaan waa lagu kala duwanaa aragtina waa lagu kala duwanaa kara markastaba markaasasi waxa uu muhiim ah danaha dalkeena iyo midnimada dalkeena iyo masalixda dalkeena in la eego dawladda Soomaaliya waxay eegtay inay tahay dhaxdhaxaad dad badan oo Soomaali waxay u arkayeen in isan suuragal ahayn dhaxdhaxaadnimadaas oo runtii khaliijka wadamada Imaaraadka oo kale aan la leenahay dhaqaale aan la leenahay xiriir hore soo jireen Saudi oo kale sidaas oo kale si kastaba hadda ma muuqato Soomaaliya saameyn gaar ah oo ama dhaqaale ama siyaasadeed oo xoogan hadda ku yeelatay waxaan rajaynayaa wax kasta inay si loogu talagal ku soo noqon doonaan oo hore loogu sii socon doono ad ayu mahadsanayaa Dr. Cabdixasiis Nuur Cabi oo ah nin ku falanqeeya alama arrimahaasi wax badan ka qora carabta isla markaana isha si weyn ugu hayay khilaafka u dhaxeeya wadamada khaliijka carabta gaar ahaan Saudiiga iyo dalka Qatar
oo hadda arintaasi xal laga gaadhayo isla markaana la isku soo dhameeyay wadamada kala qaybsamay adiga aad